halkan waxa soo nimid maanta annagoo reer xaar-xaar oo dhan ah oo barakacayaal ah in aan ka hadalno waxa annagana quseeyo ama aragtideenna taas waxaan ugu jeedaa reer xaar-xaar waa bulsho weyn ku dhex nool galmudug ninka ugu yar 30 sano joogaa haddii caalamka kale waa lagu dhex milmi jiray inkastoo aan galmudug ku dhihi waxooga ka sheeganayno oo milanka ay nagu diideen haddana waxaanu taagana codkii codkayaga oo ah inanahay muwaadin soomaaliyeed oo aan cod dhiiban karno ma aha inaan koonsal u tartamayno laakiin waxa weeyaan in annaga aragtidaan aan ka hadli karno taas waa halku dhiga aan maanta meesha kugu nimada reer xaar-xaarnahay 32 kaam oo ka tirsan xaar-xaar ayaa halka fadhida 17,000 oo qoys weeye waxaan rabnaa hadday caalamka tahay hadday dowladda galmudug tahay hadday tan federaalka tahay hadday oqaasha tahay hadday tahay xisbiga galmudug inaan aragtidayna u sheegno waxaan rabnaa inaan cabirno ama aan ka hadalno aragtidayna oo sax anagoo si xor u hadlayno war sooma rabtiin maayarkeennii xirsi yuusuf barre in naloo soo celiyo sooma rabtiin xirsi yuusuf barre in naloo soo celiyo dowladda federaalka iyo tan galmudug iyo caalamka waxaan u sheegaynaa annaga fikirkan ka qabno ama waxa nagula habboon reer xaar-xaar haddaan nahay horta xaar-xaar waxaan nimid 2016-kii waxay xaar-xaar la soo dejiyeyne waxaa weeye maayarka muddo waxaan degan nahay midan 4 sano ku dhawaadeed haddayna ka badneyn sidaa daraaddeed dadaa waxay leeyihiin maayarka maxaa lagu taageeraya annaga haddaan nahay barakacyaashi annagoo siyaasad aan shaqo ku lahayn laakiin ra'yigayna waan bixin karnaa ninkay leeyihiin mataqaana xirsi waxaan ku dooran oo aan ku jeclaanay 4 calaamo 4taas kow waa tii loo dagaalamayay hawiyii daarood loo dagaalamayay markuu na arkay inaan nahay dadka xabadda u nugul markuu na arkay inaan nahay dadka qaxay u nugul markuu na arkay inaan dadka gumaadka iyo dabeeshad iyo madhaxantood u nugul waxaa loo sameeyey 8 kilomitir meel u jirta gaalkac yuu na keenay xaar-xaar yaa mii keenay sidaa daraaddeed haddana marka labaad waxaan ku jeclaaday gabadhayna noogu yar wiilka noogu yar hadduu yidhaahdo xirsi baan rabaa gacantuu soo qabanayaa mataqaana wuu la xaajoonaya lagama faano waana xushmeeya haddana qodobka saddexaad meeshu uu na keenay xaar-xaar waxaan ku haysanaa amni waryaa lagu gumaaday xaar-xaar waxaan ku haysanaa amni moobeelkayga haddaan naaga taga ballanka subax xasan ka qaadanaya intaasoo dhan xirsi dowladda galmudug state madaxweyne mudane qoorqoor wasiirkeeda arrimaha gudaha oqaashta waxgaradka reer galmudug ururada haweenka waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay barakacyaashii in codsigaynada ay qabtaan miidiyaha waa liiga jooga waa lii maqlayaa warkayga qarsiiya ma aha in codsigaas
la qabto oo guddiga consulka la dooranayo ay isku dhaan in dadka barakacayaasha oo ka yimid sagaalka gobol ee Koonfureed laga bilaabo gobolka Hiiraan ee shabeelada hoose shabeelada dhexe Banaadir Baay Bakool jubada hoose iyo jubada sare intaas aan awood isku jirnaa waxaan jecelahay tii sagaalka gobol oo si ka yimid yaa wadanay consulka inas loo tixgeliyo oo consulka inas loo tixgeliyo oo madaxweyne qorqor uu osiga inas hadda soo bandhig dhignay ee miidiyaha uu aaga jeedo inas waxa la yaab qabto oo soo laabo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cuqaashta ilmaawdiinka iyo iyo ururada haweenka iyo ururada ee dhalinyarada sida daraadeed osigaygaas aniga oo u hadlayo fikirka reer xarxar oo dhan in mudane xirsi maarnada soo laabo yuusu celiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ee rabitaankayna iyo xurnimadayna iyo baahidayna aan ka hadlayno horta waa guule guul laha annaga waxaan taageereynaa guddoomiyaha maayarka xirsiyaan horta mid taageerada taageereynaa codkayna xur ah ayaan ku taageernay mid kale anigu waxaan ka hadlayaa baahida deegaanka arxar baahida deegaanka arxar waa deegaan ballaaran baahidiisana way ballaaran tahay waxaan jecelnahay dawladda federaalka midda galmudug xibnaheeda u sareeya oo qoqor weyn yahay iyo xibnahooda u hooseeyo in horta baahida xarxar ay wax ka qabtaan oo indhaha caalamka ku soo jeediyaan oo indhaha dawladda ay ku soo jeediyaan maadaama annagoo degan xarxar ay dawladdii noogu timid waxaan ku soo hambalyeynaynaa ku soo dhaweynaynaa inaan macnaha cunug hadduu aabihiisa u yimaado waa baahi baxayaa inaan baahidii iyo dhibkii nahay aan dawladda sababteeda aaga baxayno ayaan horta soo dhaweynayaa midda kale mudane qoorqoor mudane maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo in allaadiintay danahayna quseeyaan waxaan jeclaan lahayn inay nala kulmaan inay nala kulmaan oo ina soo booqsaan aan jeclaan lahayn si aan baahidayna baaxaddeeda ugu gudbisano dhammaan maamulka sare fikradda aan qabno waxa weeye runtii annagu afar sano xirsi afar sano soo hogaaminayay runtiina maamulka anagu maaragtay maanaan arag xaarxaar ninkana keena waa isaga maadaama annaga afartaa sanana soo hogaaminayay waxaanu codka siinaynaa isagaan siinaynaa codka waanaanu maaragtay ugu shubnay codkayagii waxa kaloon rabaa insha allah biidnillah inaan ka hadlo baahiyada kaamamka xaarxaad annagoo ah markaas dadka ay dhibiyada barakacyaasha xaarxaad runtii baahiyo badan baa iska jira waxaa iska jira guryeyn guri la-aan baa iska jirta waxaa iska jira maaragtay wax la-aana iska jirta waxaa iska jira markaas dhibaatooyin fara badan baa iska jira daawo la-aan baa iska jirta wax kastaa ka jira maaragtay xaarxaad barakacyaashooda wax daawaa ma haystaan wax muxuu ahaye dhaqaalaha ma haystaan wax guryaha ma haystaan waxa markaas dhammaan maamulka maanta noo istaagay oo lasoo doortay dowladda maaragtay galmudug waxaan ka codsanaynaa guddoomiya madaxweynaha galmudug oo qoorqood iyo dhammaan maamulka maamulka iyo qusayso oo maaragtay dowladdiisa waxaan ka codsanaynaa indho gaara oo aada u ballaaran inaan ugu fiirsho ay noo yimaadaan na fiirshaan baahiyaha ka jira xaalxaad ay arkaan dadku meeshu ku nool yahay iyo guryaha ay ku nool yihiin iyo xaaladooda inay ogaadaan si gaara ay u ogaadaan waayo waa dadka u nugul guryo sara runtii
guriyaha sare kuma jiraan een roobka waa ma aragtay u dhumun nugul yihiin dabeesha waa u dhumun nugul yihiin arur agoon ay ku ma aragtay dhamaan een ku nool iska joogta kuwa ma aragtay iska dhibaateysan xaaladoodu baa iska jiraa curyaamin baa ku nool waxa way marka fiira gaar ah inuu maamulku noo eego oo gacan uu ma aragtay ugu soo dhaweeyo gacan ballaaran noo fidiyo iyo gobol ballaaran maan ka ayaan ka ogsanayna waana salaamaya waana taageersanay dawladdayda galmudug wabillahi tawfiiq salaama waxaan in jeclaan ugu ku dadaarmira marka horeysa qolka ku horeen ka hadlaa reexaad xarwe in mar daa'ina fikirkiina haduu xun yahay haduu san yahay mid inuu noqto mid inuu ahaadaan jeclaan qofkaad jeceshiin inaad sheegtiin laakiin qof alaata qofkii aan u malaynayna inuu wax loo qabanayo ama mataqaanaayo aan u malaynayna in aan aan aqoon u leenahay sababa baan ku raacne ee aan annagoo iskumida saaroo kaleenta aan u raacno oo mataqaana caddaysanay muuqafkeenna waan idin ku mahadinayaa midda saddexaa midda labaad waxay tahay midda labaad waxay tahay intii kale ee miinkeed madaxda iigu horeysa ka hadashay walaalaha ka hadashay odayaashii iyo akhyaartii kale taa ka hadashay midda labaad een ka hadlaya waxay tahay waxaan rabnaa annagoo haddii aan nahay barakacayaashii dad soomaaliyeed anahay waxaan u sheegaynaa taas dowladda galmudug laamaheeda kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaheeda cidda cid kastoo khuseeyaan cid kastoo khuseeyaan arrimaheeda waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayna mase meeshana isugu imaana annagoo ka faa'iidaysanayno waxaan rabnaa meel walbaba codkayna inay maqlaan inay muuqaal ugu arkaan waan rabnaa waxaan rabnaa marka horeysa waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oo qolka labaad aan ku daraya guddoomiyaha maxay ahayday wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha inay na qaabilaan si ahaanba weligayna ma arkin madaxweyne galmudug wasiir arrimaha galmudug oo noo yimaado oon aragno seetiina yidhaah ma arkin haddii cadaalad jirto haddii ay sinaan jirto haddii soomaalinimo jirto hadday daacad jirto madaxweynaha annaga oo halka shaqa halkaa ilaa iyo intee kiiba ma tiroostay inta madaa joogo mamicidla ma bahla joogo wax la yiaahdo iyo waxaan aragna male hadii isbedelka dowlada galmudug aad sheegaysa run yahay hadii daacad yahay haduu ummadda u istaagay oo ummadda ku dad u istaagay ay yihiin maamulka la dhisay waxaan rabnaa annaga reex arxaar meeshan sababtan ku imaanay dhibka nagu haysto iyo sidii mataqaana waa waxaan ku soo marnay oo taasi aan kala simannahay ummaddayada galmudug oonaha hadda ka hor maamul adag iyo wixii adag iyo mataqa aan haysanin ayaan kala annagoo si fiican mataqaana hadda aan u malaynayna in galmudug ay adkaatay hore inaan u socoto inaan la tilaabo qaadnana rabno inaan la soconna rabno inaan meel wax kasta wax kastaba in aan la tilaabo qaadnan rabnaa annaga galmudug galmudug inaan la tilaabo qaadnan rabnaa galmudug waxaan rabnaa inaan mataqaana horumarka ay tigsanayso inaan mataqaana liisto hiili hoob aan garab istaagno galmudug aan nahay waxaan rabnaa in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo intay qusaysa arrintaanaba inayna soo booqtaan ayna arkaan waa haddii horumarka iyo wixiina tigsanayo iyo madaxnimada ay daacad tahay tan saddexaad waxa ay tahay aan ka hadlaya anagu annaga waxaan nahay reex arxaar fikirkaynana waxa waaye mataqaana fikir annaga mataqaana nala qunaaday wa cidan ugu daranahay ma laha cid mataqaana colaad naga dhexaysa ma laha cid mataqaana xumaan naga dhexaysa ma laha cid mataqaana nakala xigta ma laha laakiin annaga fikirkayna aniga kafaara ahaan markii aniga aan fiiriyo fikir aan leahay marka fikirkayna isku dadarsanay saan saara noo fiican saad ismayday ayaan mataqaana aan ka cadaynayna wixiga oon haysanayno cadaynayna sheegayna sidii madaxdii u horeysay mataqaana iyo ay maarta u sheegaan tan afaraadeer aaga baha waxay tahay tan afaraadeer aaga baha waxay tahay kulli dowladda galmudug waa salaaman tahay iyo shacabkeeda hooyooyinka maxaan kuusha culmudiinka waxgaradka maxaan kuusha aqoonyahanka ciidanka ilaa iyo laamaha kala duwane galmudug oo dhan waad salaamantihiin waana ka baxay.